qaad lacag yaa wuxuu arkay lacagtii inay soo heshay uu soo raadiyay halkii ay kaga tagtay Guuleed waa wiil reer Jigjiga ah wuxuu helay lacag lagu qiyaaso $6,000 waa wiil yar oo bajaajla ah shaqadiisuna waxa ay tahay bajaajta waxaanu ka shaqaystaa kilka shanaad marka aad la kulanto dad fara badan oo xunxun waxaad odhanaysaa adduunka waxa ka dhamaaday dadkii wanaagsanaa laakiin hal shakhsi oo wanaagsan markaad la kulantid waxaad odhanaysaa weli way joogaan dadkii wanaagsanaa adduunka oo way ku nool yihiin waa qiso run ahaantii aad ii soo jiidatay oo aan jeclaystay in aan idinla wadaago waa anigoo ah Nadra Saciid fadlan daawada muuqaalkan like saar فيديوغانا شير غري سي aad asxaabtada ula wadaagtid qisadan murugada badan leh iyo wiilkan yare daacad ah wanaagsanna waa dhacdadii la yaabka lahayd taasoo ka dhacday saaka Jigjiga subax kasta oo aynu soo kacna waxaan u soo kacnaa sidii nolol maalmeedkeena u soo saaran lahayn ama se aan waxbarasho u tagi lahayn Guuleed Ibraahim Saaka wuxuu u soo kacay sidii uu u shaqaysan lahaa bajaajtiisana ugu shaqaysan lahaa laakiin dhacdo la yaab leh ayaa qabsatay marka uu qaaday rakaab fara badan oo bajaajtiisa uu ku geeyay goobihii amba meelihii ay doonayeen ayaa waxa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo dhowr qof oo kale la socdaan ayaa bajaajkii soo kortay kadib waxa uu geeyay goobtii ama meeshii ay u baahnaayeen hooyadii marka ay ka degtay bajaajtii goobtiina ay tagtay waxay ogaatay lacagtii dhanayda wadatayba inaanay sidanin taasina argagax iyo naxdin ayay ku noqotay sababtoo ah ma taqaano bajaajtii ay soo raacday aqoon uma laha lacagtuna maadaama ay tahay lacag fara badan oo run ahaantii kulay wax ay ku qabsan lahayd hooyada Soomaaliyeed kadib naxdintii ayaa waxa isku soo ururay dhammaanba dadkii goobta ka agdhawaa ama se suuqaas meesha ay joogeen ka agdhawaa taasoo u sheegaysa in ay weyday lacag dhan oo intaa la eg lacagtaasoo lagu qiyaasay 300,000 oo bir lacagtaasoo ay ku wadatay bac madow waxaana u sheegtay in ay kaga timi ama se ay ku soo ilowday bajaajtii ugu dambeysay soo raacday run ahaantii cid wax u qaban kartaa ma jirto sababtoo ah bajaajkay soo raacday iyaduna aqoon uma laha warwar iyo murugo badan kadib maxaa dhacay wiilkii bajaajlaha ahaa Guuleed Ibraahim markii uu isaguna iska howlgalay ama se shaqadiisii uu watay oo dad kale iyo rakaab kale uu siiri qaad maxaa dhacay waxa uu arkay bac meesha lagu ilaaway oo bajaajta xaggeeda dambe ku jirta waxaanu xasuustay qofkii ugu dambeeyay ee uu soo dhigay taasoo ahayd hooyo Soomaaliyeed bacdan waxa ku jira ma buusan furin laakiin markuu arkay inay lacag tahay mu ogaanin manaanu tirin waxaan isku dayay in sida ugu dhaqsaha badan leh isaguna maamadii uu daydayo maadaama maamadii iyaduna dhankeeda ay ka soo daydaysay isaga oo ay islahayd talow lacagtaadii ma heli doontaa Guuleed Ibraahim wuxuu dareemay in mas'uuliyad weyn kortay maadaama qof uu alaab ku ilaaway bajaajtiisa xaaraana ay noqon karto haddii uu qaato waxaynu ogsoonahay dhalinyarta hadda joogta inaan ka wada aaminsanahay dhammaanteenba fikir ah lama aamini karo laakiin waxa jooga dhalinyaro sida Guuleed Ibraahim oo kale ah Guuleed Ibraahim wuxuu ugu yimid hooyadii goobtii uu dhigay markii hore nasiib wanaag wuxuu arkay hooyadii oo murugaysan bartaasna dad fara badan ku urursan yihiin wuu u yimid wuxuu ku yiri hooy ada alaabtan meesha kaga tagay ilaaweyna run ahaantii waa wax aan loo qaadan karin sababtoo ah waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo bajaajla qof kastaana maanta lacag uu u baahan yahay markaas taa waxa kala weynaatay Guuleed Ibraahim haddii uu lacagtan qaato in ay xaaraan noqonayso kadib hooyadii ayuu lacagtii ku wareejiyay waxa ay la yaab ku noqotay dadkii hooyada ka agdhawaa lana murugoonayay oo run ahaantii u qaadan waayay arrinkan kuwaasoo dhammaantoodba u mahadcelinayay una ducaynayay wiilkan yar wanaaga uu sameeyay la yaab ayay ku noqotay hooyadii kadib ducadu ma ahan tan afka laakiin waa ta qalbiga si niyad ahaan oo qalbi ahaan way ugu ducaysay inankan yar lacagtaas haddii qof kale gacantiisa ay u geli lahayd ama se ay ku dhici lahayd run ahaantii lama arkin meelay martay Guuleed wiilka yar daacadda ah hadaladiisii waxa ka mid ahaa oo uu yiri maalin kasta waxaan celiyaa alaabta lagu ilaawo bajaajtayda arrintan maanta dhacdayna waxay la mid tahay alaabihii aan celin jiray markay dadku igu ilaabaan waa hadalkii Guuleed Ibraahim oo yiri qisadani waxay soo jiidatay dad fara badan oo aan anigu ka mid ahay idinkuna aad ka mid tihiin daawada isku day inaad markasta adna saasoo kale noqoto daacadnimo hungowdo fikirkaaga ka dhiibo qisadan inankani ma wax wanaagsan ayuu sameeyay iyo welibana sidii loo baahnaa ayay kula tahay fadlan muuqaalkana la wadaag asxaabtaada adiga u sheer garaynaya like na saar waad ku mahadsantay waqtigaaga qaaliga ah ee aad ku daawanaysay fiidiyogan maala ee lacagta lahaa wiilka maxaa ku ducaynaysaa
إلهي جنة فردوس سيا وحبر كلنا إلهي كسيا دين كيسا آخرنا جنة إلهي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أنا وأنتم عيننا ويل دليراوي وحن أبان بيجي كلنا دعاء ما أنت تذكر مسلمين تلك تشوفنا تك شخص تبع آديات خيار حلوك هذا السنة معاه ولادي فين بيجي شكل ساق قصة سيد على العقد هالك ما مضى قصر على العقد سات كوغاتي سه حقا حافظان واحد قصر على حافظان صار عندي هذه اللي موجود بس سعودي بركانو على waxay wateen maarkin dhakhtarka baan keenay dhakhtarka cadal dhakhtarka saadano keenay dhakhtarka maqaar iyaga tageen صح ana waa iska yar baan nidii صح markii waa iska tagay waxaan tagay suuqan kale iska shaqaysan salaayo nasiib ciidama qaadinba lacagti misee ana xagga dalbe meel lacagta ciidama eedin baan waxay tahay laakiin waa 300 ku baysan islaam maamadii akle maamadii